Assalaamu calaykum. Saqbar habeenimo waqti ay dadku dhawada hurdaan ayaa wax soo dhacay telefoon. Gabadh Sucaad liidhaa oo hurday ayaa wax toosiyay qaylada telefoonkeeda. Markii hore waxay ogeed aabaheed oo xanuunsan. Waxaaba istiri aabaha dhimashiisa ayaa lagu soo sheegay. Kadib oohin ayay qabsatay. Dadkii oo dhammi waa ay baraarugeen oo waxa la isweydiiyay warkani waxa uu yahay. Sucaadna waa ay diiday in ay telefoonka qabato. Laakiin ninkeeda ayaa kacay oo telefoonka qabtay. waxaanu ogaaday in telefoonkan yahay mid qaldan oo meel kale ku socday. Weliga arikan oo kale ma kugu dhacay? Bal ka waran, adigoo gaadhigaaga wata haddii aad aragto gaadhiga booliiska oo kugu daba jira maxaad filaysaa? Kadibna adigoo argagaxsan oo isla lagu qabay, haddana gaadhiga dariiq kalamkaaga beedhay. Ka waran, haddii aad tagto shaqada, kadibna lagu sheegay in maamulku ku doonayay in uu kula kulmo, maxaad filaysaa? Waxa laga yaabaa inaad filato in shaqada lagaa eriyo, laakiin maamulku uu doonayay inuu ka abaalmariyo shaqo fiican oo aad qabatay ama soo kuga casuumo casho. Isku soo wada dub su'aalahaas oo dhammi waa qaar aan filasho wacnayn. Dr. Ibrahim Al-Fiqi waxa uu yidhi mid ka mid ah muxaadarooyinka ayaa dadkii waxa aan weydiiyey maxaa qalbigiin ku soo dhaca hadaad habeenkii saqbarka maqashaan dhawqa telefoonkiina. Jawaabaha qaarkood waxay ahaayeen in waalidkii dhintay, qaar kale waxay yidhaahdeen inakayga oo saldhigga booliiska lagu hayo, haweeney kalena waxa ay tidhi gabadheeda uur lahayd ayaa malaha dhibaato soo gaadhay. Dadka muxaadarada ka soo qaybgalay waxay gaadhayeen ku dhawaad 500 oo qof. ma jirin qof kaliya oo ku jawaabay telefoonkaas waxa uu noqon karaa mid qaldan ama se waxa uu sidaa war wanaagsan oo farxad leh. waxa kale oo Ibrahim Fiqi uu leeyahay mar aan anigii qoyskayga ku jirna fasax waxa aan joognay gobol ka mid ah Mareykanka. waxa niyadeedu ku soo dhacday in gurigii Montreal ee Canada ay tuuga xadayaan. muddo 4 maalmood ayaan fasaxi ku jirnay. markaas soo noqdo waxa dhacday wixii aan filayay oo gurigii tuug ayaa jabsatay oo xaday. dadka waxa jira kuwa ku takhasusay oo fisho wax xun oo xanuun badan, isla waxa fishaanba hela oo ku dhaca. waxa loo baahan yahay in aad noqoto mid xamaasad iyo tamar ay ka buuxdo oo la xirfad badan. arrinkaasna noqdo mid caqliga iyo fikirkiisa isku waafaqaan. laakiin haddaad guul filan weydo waad guul dareysan. dadka guusha gaadha waxa ay ka midaysan yihiin in ay wax fiican rajeeyaan. bal iminka haddii aan ku weydiiyo ma aaminsantahay iswaafaqa fikirka, waxa laga yaabaa inaad la yaabto. tusaale, ma dhacday inaad xasuusato ruux isla markiiba uu kula soo hadlay, ama se aad filatay shay kadibna shaygii sidii aad u filatay u dhacay. waxa jira qaanuun la yiraahdo qaanuunka filashada ama qaanuunka tawqiicaad. qaanuunkaas waxa uu sheegayaa in shay kasta oo aad filato si kalsooni leh wuxuu u dhacayaa sida aad u filato. dadkani u naqaan in ay nolosha ka dhaceen waxay had iyo jeer awood saaraan meelaha uu dhibka ka jiro. had iyo jeer waxay ku mashquulaan saadaalinta wixii xun ee dhici doona. markasta arrimaha dhinac xun bay ka eegaan. taa cagsigeeda kuwa guuleysta iyaguna arrimaha waxay ka eegaan dhinaca wanaagsan ee iftiimaya. waxay ku kalsoon yihiin awoodooda iyo kalsoonidooda in wax wanaagsan dhici doono. hadba filashadu sida tahay waxa ay saameyn buuxda ku yeelanaysaa mustaqbalkaaga iyo masiirkaaga. Dr. Mustafa Al-Maxamuud waxa uu yidhi marka aan marayo dariiqa guusha kolba wixii aan fisha ayaan helaa. haddaba caqliga daahsoon ma kala sooci karo wax xaqiiqda ah iyo waxaan xaqiiqda ahayn. haddii aad naftaada u sheegto oo aad tidhaahdo waan karaa iyo haddii aad tidhaahdo ma karo, kolba kii aad u sheegtay ayay qaadanaysaa. waxaad ogaataa in uu caqligu yahay si birlabta oo kale. marka uu fikirkeenu yahay mid togan ama fiican, waxaan soo jeedinaynaa mowqifyo togan oo fiican. haddii kale waxaan soo jeedinaynaa mowqifyo taban oo xunxun. ugu dambeyntii, si aad filasho togan oo fiican aad u yeelato waa inaad 5 qodob samaysaa. marka aad dareento in naftaadu kugu sheekeynayso filasho togan oo qaldan, waa in isla markiiba caqligaagu sheegtaa inuu meesha ka saaro. haddii aad aragto naftaada oo kale anuu ma karaayo ama ma guuleysan karo, u bedel waan karaa oo guuleysan karaa. haddii uu guusha qof kaleba kari karo, anna sidoo kale waan karaa. ku dhaqaaq inaad ku camal fasho qorshahaaga, dhagahana ka furayso wararka taban ee naftaada kugu sheekeynayso iyo kuwa dadka kugu xeeran kuu sheegayaan. cidna ha u ogolaan inay caqligeeda kugu hogaamiso. maalintii marka aad soo kacdo, ku bilow filasho togan oo toosan oo aad khayr iyo wanaag filayso. filashada wanaagsani waxa ay ka mid tahay iimaankeena, oo in Ilaahay wax fiican aynu ka filana waa mid Ilaahay inaga rabo. xadiis qudsi ayaa odhanaya, anigu kolba siduu adoonkayga iga maleysto ayaan u aqbalaa. haddii uu khayr iga maleysto, khayr ayuu iga helin. hadduu shar iga maleystana, shar buu helin. wa in danna khayran falahu wa in darra sharran falahu. haddaba daawadow, maxaa inoo diidaya in Ilaahay wax fiican aynu ka filano kadibna camalkeedii la nimaadno? Ilaahay wuu naga aqbalayaa insha Allah. in badan oo maanta muslimiinta ka mid ah
ayaa had iyo jeer Ilaahay waxay ka filataa wax xun iyo wax fiicanba wixii ay ka fishaana way helaan Ilaahay ku wax fiican ka fishay naga yeelo waad maasantiin wassalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.